warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar hubiyaal ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya oo ka tirsan Amison iyo kuwa Jubaland ay ku leeyihiin deegaanka Hunsiko ee gobolka Jubada Hoose. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaaqo hubiyaasha oo qaarkood ku dhacay gudaha xerada, kuwaas oo aan weli la xaqiijin qasaaraha ka dhashay soo gaaray ciidanka Kenya iyo kuwa Jubaland ee xeradaasi ku sugnaa. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi hubiyaasha ayaa waxay sheegeen in dhowr xabo ay ku dhaceen gudaha saldhigga, isla markaana ay qasaare ku gaarsiiyeen ciidanka Kenya, inkastoo aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Kenya dhankooda ay tiro hubiyaal ah ugu jawaabeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhacay duleedka deegaanka Hoosinko oo ay ku sugan yihiin dad shacab ah. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaankaas waxay sheegayaan in ciidanka Kenya iyo kuwa Jubaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay uga soo jawaabayaan weerarkii hubiyaasha ee Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhiggooda.